kusoo dhawaada warka duhurnimo calansida media. Fadlan haddii aad ugu cusubtahay subscribe, share, kumbaylka furo, daawo wararkii ugu dambeeyay. Waa duhurnimo jimco ah, qodobo xasaasi ah inoo soo socdo, fadlan nala joog. Xog xasaasi ah, Fahad Yaasin oo 10 aan caadi ahayn u dhigay ciidamadii daraad godoodka ka dhiga magaalada Muqdisho isla markaasina ku heebta ahay ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa gabi ahaantoodba xabsiga ku guray. Waxaa xabsiga loo taxaabay ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee daraad xirtay waddada u dhexaysa daljirka Dahsoon ilaa isgooyska Jubba ee magaalada Muqdisho isla markaasina si weyn looga dareemay magaalada Muqdisho. Ciidamadani oo tiradooda gaaraysay sida ay sheegeen ilaa 90 askari ayaa ka cabanayay mushaar la'aan haystay 3 bilood ee lasoo dhaafay sida ay warbaahintu u sheegeen. Saraakiil ka tirsan nabad sugidda oo daraad la hadlay ciidamada godoodsanaa ayaa ku qanciyay inay heli doonaan mushaarkooda ka maqan, ayna joojiyaan godoodka iyagoona qoryaha laga dhigay islamarkaasina lagu qanciyay in mushaarkooda lasii doono kadibna halkaasi laga waday. Warar soo baxaya oo laga helayo ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ciidamadaasi markii qoryaha laga dhigay kadib dhammaantood lagu guray xabsiga iyagoo aan helin xuquuqdii ka maqnaa. Waxaana jira warar kale oo sheegaya inuu jiro qorshe shaqada looga eryayo dhammaantood islamarkaasina dareeska ciidamada looga qaadayo. Askarta la xiray ayaa qayb ka ah 100 askari oo taliska ciidamada nabad sugidda NISA u geysay dhowaan garoonka dayuuradaha Daynil ee magaalada Muqdisho si ay ammaanka garoonkaas u xaqiijiyaan. Ciidamadii kale ee ku haray garoonka Daynil ayaa markii ay maqleen in saaxiibadooda la xiray isaga tagay shaqadii ay ka hayeen halkaasi iyagoona iska aaday guryahooda kadib markii ay garan waayeen wax kale oo ay sameeyaan si ay xuquuqdooda ka maqan u helaan maadaama saaxiibadoodii xabsiga lagu guray. Si kastaba ha ahaatee, wararka qaar ayaa waxay sheegayaan ciidamadaasi intii uu xilka u hayay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre la qoray isla markaasina ku heyb ahay Fahad Yaasin ayaa gabi ahaanba la dagaalamay ciidamadii ku heybta ahaa xabsiga dhigay. Lama oga odayaasha beeshaasi iyo xildhibaanada waxa ay samayn doonaan, waxaana socda waawaan arrintaasi lagu xalinayo. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo 10 sano kadib xilka qaadis ku sameeyay Yuusuf kaba ku dukade, dagaalyahanada Al-Shabaab ee xiriirka la leh Al-Qaacida ayaa xilka qaadis ku sameeyay guddoomiyihii ugu waqtiga dheeraa ee u qaabilsanaa gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab waxaa muddo 10 sano ah deegaankaasi ugu magacaabnaa Sheikh Yuusuf Ciise kaba ku dukade, waxaana beddelkiisii la magacaabay Cabaas Abu Maxamed oo loo yaqaano Khalif Cadde. Sargaalka la magacaabay wuxuu muddo ku dhex jiray dagaalyahanada Al-Shabaab ee dagaalka kula jira dowladda Soomaaliya, wuxuuna mar noqday guddoomiyaha gobolka Gedo ee dagaalyahanada, waxaana intaasi u sii dheer inuu mar qabtay xilka maaliyadda. Al-Shabaab waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhex socday isbeddello. Saraakiil badan ayaa awooddooda hoos loo dhigay halka kuwa kalena sare loo qaaday, waxaana arrintaasi kusoo aadaysa xilli dowladda ciidanka AMISOM iyo taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ay kordhiyeen howlgalladooda ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Hiir Shabeelle Cali Guudlaabe oo amray in lasoo qabqabto dadkii ka dambeeyey dilkii 5 macalin. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hiir Shabeelle Cali Guudlaabe Xuseen ayaa faray guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo taliyaasha ciidanka sida qaybta 27-aad taliyaha guuntada ee militariga iyo taliyaha qaybta booliiska inay ku baxaan deegaankii maleeshiyaadkii hubaysnaay ay ku dileen macalimiintii oo hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kadib kulan dhex maray madaxweyne ku-xigeenka Hiir Shabeelle Cali Guudlaabe guddoomiyaha gobolka iyo taliyaasha ciidamada ayuu ku amray inay gacanta ku soo dhigaan dadkii ka dambeeyey dilka macalimiinta si cadaalad loo marsiiyo. "Waxaan u tiicsiyeynayaa," ayuu yiri, "eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii shalay lagu dilay deegaanka ka tirsan degmada Raagaceelle, waxaana amrayaa guddoomiyaha gobolka iyo taliyaasha ciidamada in dadka dilka geystay si degdeg ah loo soo qabto," ayuu yiri Cali Guudlaabe. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayre Makaraan, taliyaha qaybta 27-aad ee ciidanka xoogga dalka Jeneraal Tiredishe, iyo taliyaha qaybta booliiska Kornel Xasan Dhicisow iyo saraakiil kale ayaa u ambabaxay deegaankii dadka lagu dilay oo u dhexeeya degmooyinka Raagaceelle iyo Cadalla ee gobolka Shabeellada Dhexe. Si kastaba ha ahaatee, dilkaasi ayaa aad looga argagaxay islamarkaasina macalimiin halkaasi qur'aan ku akhrinayay ay dileen, waxaana la leeyahay 2 nin oo walaalo ahay ayaa ku jiray. Xog xasaasi ah, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo warka soo saaray heshiiskii ay gaareen farmaajo iyo madaxda maamul goboleeda dalka isla markaasina si usoo dhaweeyey mar allaale markii qodobada uu akhrisada u ogaaday in madaxweyne farmaajo looga adkaaday halkaasi uuna mar kale soo laaba doonin ayaa waxa uu bogaadiyey qodobadii halkaas kasoo baxay. Khayre oo u sharaxan madaxtinimada dalka, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo qoraal kooban ka soo saaray warmurtiyeedkii kasoo baxay
ama laga soo saaray shirkii madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ay ku soo dhammaaday magaalada Muqdisho. Khayre oo qoraalkani soo dhigay bartiisa gaarka ee Twitterka iyo Facebook ayaa ku baaqay in sidooda loo fuliyo qodobada lagu heshiiyey isla markaasina laga fogaado muddo kordhin aan sharciga waafaqsanayn. Waxaan soo dhaweynayaa, ayuu yiri, in dalku doorasho aado waqtiga iyo nooca doorashadana laga heshiiyo iyada oo laga fogaanayo muddo kordhin. Waxaan ku baaqayaa fulinta qodobada lagu heshiiyey, ayuu qoraalkiisa ku yiri Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada ee 2012-ka. Waxa uu sheegay in doorashada dalka waqtigeeda ku dhacdo ay ku xiran yihiin wax kasta oo muhiim ah dowladnimada Soomaaliya. Sidii aan horeyba u sheegay, doorashada waxaa ku xiran amniga, dhaqaalaha iyo dhammaan horumarka dalka, ayuu qoraalkiisa ku yiri ra'iisul wasaarihii hore ee dhawaan kalsoonida lagala noqday Xasan Cali Khayre, kadibna asaga is casilay shirkii maalmahan Muqdisho ugu socday madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Ayaa laga soo saaray ilaa 15 qodob oo heshiis ugu gaareen doorashada ka dhacaysa dalka dabayaaqada sanadkani iyo horaanta sanadka soo socda ee 2020-ka. Ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa muddo badan u ololeynayay in dalka doorasho ay ka dhacdo kuna dhacdo waqtigeeda, isaga oo ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo inuu doonayo muddo kororsi, taasi oo horseeday khilaafkii ugu dambeyntii xilka looga qaaday isla markaasina nabad iyo nolol daaqadda looga saaray. Dhinaca kale, qaraxyo uu ka badbaado guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaa lagu guuleystay in waddada isku xiriirisa magaalooyinka Doolow iyo Beled Xaawo ee gobolka Gedo laga soo saaray qaraxyo aad u fara badan. Ilo wareedo muhiim ah oo warbaahinta u xaqiijiyay dad goobjoog ahay ayaa sheegaya in qaraxyo aad u culus waddada loo dhigay guddoomiyaha maxkamadda sare. Ilo wareedo muhiim ah ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in qaraxyo aad u culus laga soo saaray waddada uu ku safri lahaa guddoomiye Shuute, isla markaasina ururka Al-Shabaab ugu talagalay in halkaasi lagu qarxiyo. Waxaa la rumaysan yahay in qaraxyadani lala damacsanaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute iyo wafdi u hogaaminaya oo halkaasi ku sugnaa. Guddoomiyaha maxkamadda ayaa gobolka Gedo u joogay maxkamadeynta eedeysanayaal la tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ee xiriirka la leh ururka Al-Qaacida. Al-Shabaab ayaa ku xoogan deegaanada gobolka Gedo, waxayna halkaasi dagaal kula galaan markasta ciidamada shisheeye iyo kuwa Soomaaliya, waxayna sameeyaan dagaalo foolka fool ah iyo qaraxyo ay dhigayaan waddooyinka. 12 bilood ka hor ayaa la xusuustaa in guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida uu ka badbaaday isku day dil oo qarax ahi, isla markaasina halkaas uu ka badbaaday. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya oo si kulul uga hadashay culimadii lagu laayay raagaceele, isla markaasina war soo saaray siihayaha ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa cambaareeyay fal dil ahi oo ka dhacay degmada raagaceele ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo lagu laayay culimo aan waxba galabsanin isla markaasina qur-aan akhrinayay. Waxa uu tacsi u diray qoysaskii iyo ehelkii ay ka baxeen macalimiintii la dilay xilli ay qur-aan subcinayeen, taasoo uu ku tilmaamay fal gurracan oo laga xumaado. Aad baan ugu xumahay dilkii culimada loo geystay deegaanka raagaceele ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa eheladii ay ka baxeen. Culimadu waa birimageedo ay reeban tahay in la waxyeeleeyo kuwii falka geystay, waxaa la marin doonaa sharciga, ayuu yiri mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, siyahayaha ra'iisul wasaaraha xilka dalka. Ilaa 6 ruux oo 5 ka mid ahi ay culimo ahaayeen ayaa lagu dilay deegaanka raagaceele, waxaana falkaasi ku dhaawacmay hal ruux, kaasi oo dhaawaciisu lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta ka tirsan Hirshabeelle iyo saraakiisha ciidamada ayaa ku wajahan deegaanka dhibka uu ka dhacay si ay baaritaano iyo dabagal ugu sameeyaan kooxdii falkaasi geysatay oo la sheegay inay ahaayeen maleeshiyo beeleed halkaasina ka baxsaday. Si kastaba ha ahaatee, raggaasi ayaa lasoo qabanayaa isla markaasina cadaaladda la hor keeni doonaa.